guriga anigu aan deganaa dowladdu weerarto oo wiilashii gurigaa joogay oo anuu adeerku ahaa oo guriga cunada ka cunaayey oo dembi aan gelin oo cidaan dhibaatayn oo isbaaro dhigan oo khamri gadayn oo xashad gadayn oo qaadcudiriqaan ahayn oo aan shabaab ahayn oo daacish ahayn intii lagu soo dhaco in la garaacay, la dirdilay, la laayey, taasoo ay arrinteedu tahay markii aanu sharciga tagnay ama gobolka tagnay ama qeybaha biliiska aan tagnay inuu madaxweynuhu shir ka yidhaahdo anaa wiilashaa xirxiray, anay xirxiran yihiin, waxaan u xirxiray inaan beelaha gobolka beri ku cabburiyo. Qofka bini aadanka xorriyad buu leeyahay, caqdi buu leeyahay, sharaf buu leeyahay. Sharaftaa markuu qofku dembi galana maxkamad baa jidha, sharci biliis baa jira. Wiilashaas halkaa lagu xirxiray waxay odayaasha markhaanti ka yihiin. Yuusuf axmed oo saldhigga bartamaha joogay baa caagad yaa u geeyey, shaqadii buu ku waayey. islaamka iyo dadka muslimka ah baa marka ama dadku dhibdhacaan baa waajib waxa ku waa qofka inaa xataa waraabisho allaba nimaa dembi gelin. Hore dowladda wax laga sugaayo iyo nimanka meesha jooga waa caddaynaynaa dadka noocaasa weeye. Waxaan leenahay khilaafka noocaas oo mar aan ahayn oo laba aan ahayn oo saddex aan ahayn oo aa samaynaysaan dadkaa laga daayo. Ciidan dad dilaaya waxbaan keenayn, qof la cabriya wax keenayn. Imaaraadka dekedda boosaasood saddex sano xiranta soddon afar milyan cabdul ka qaad buug buu soo qorayo wuxuu yidhi buug baan qorayaayo kuma darin lacagtu qaatay iyo wuxuu xaday iyo kuma darin kuma soo qorin. nimankaa maqlaysaan aran jaan la yidhaahdo waa she aran waa taqaan af soomaaliga inta garanaysa jaanna waa taqaan jaanka jinka baa loo yaqaana waa jaan waa aran jaan waa dhashi shaydaanka. nimanku buug cabdul ku qoray hore baa dalkan hogaaminaya iyagaa beelaha isku diraaya iyagaa baalka beel keenaya beelaha gobolka sanaag degan ee dadkood dhexaadka u ahaa puntland ee guddoomiyihii baarlamaanka ee lagu weeraray baarlamaanka oo barqada intii isagoo meydku yahay si odayaashu ka hadlayeen haddana la guddoomiye oran doreyna annagu waxaan leenahay haddii guddoomiyahan taageersanna waxaan taageersanna guddoomiye oo rabudla maa taageersanna dhooba daarood baa si fashac iyo dalka ku jooga isagaa meesha tan guddoomiye ka ah haddii sharci jirin weeye haddii aan sharci jirin dee waa xoogga wiilashadeedu ku xirxiran yihiin oo aniga laygu goodiyaayo oo nabadoona lagu handadaayo oo ciidamada maa lagu keenay oo dad lagu cabirinaayo waana qor sharci weeye. waxaan mushtaka ka nahay oo dacwad u nahay beesha caalamka african union jaamacaddu carabta waxaan markhaanti dacwo ka nahay dowladda imaaraadka dowladda federaalka waxaan dacwad ka nahay dowladda imaaraadka iyo maamulka buladka hadhoogaaminaya oo raba awood inay sheegtaan dadka inay caburiyaan baabur ayubuus qofkii hadla ama yaa waxa wadaan war waa khalad war waxa kan joojiya in la yidhaahdo ciidanha lagu weeraro weeraxuna qoriisita magaalada haddii amni xumo loo mari waayey dhibaato laga shaqaynaayo annagu haddana saas way tahay weli waxaan maran saarnaa waxaan leenahay dhibka magaalada laga daayo boosaaso nabad weeye waa hooyada ganacsiga weeye dadka degan dad shidda maah dadka yimaada shiddada wada dadka yimaada wax ma dhacaan wax ma dilaan qoryo ma sitaan waa kuwa waxa weeye la dhibaataynaayo intaa wax lagu hayo dadka yimaada oo magaalada tan siyaasada ku ah oo dhulkaa goortkii maose reer bareena fish weeye waa dad lab garaaco waxaasoo dhan waanu ka degaynaa. waxaan leenahay madaxweynaha puntland mudane siid cabdullaahi dani war siciidow wadadaa maraysaa waqarjajeex kuwa kula talinaya hoggaanka puntland marka lagu dhiibaayo dadka inaa u sinaato cadaalad u samaysaa lagugu dhiib gobolkan waa gobolkii lagaa doortay codka ugu badan ka hesha wey in dadkii gobolkaana cawdaan oo annaga guryaha noogu soo dhacdo oo ciidamo noo soo didho oo kuwa guryaha naga jabiyey aad dalacsiin siiso sidii ay magaranaysaa ay amxaray ay magaranaysaa iyo dad dhibaata soo dhibaateeyeen adeer waxaas nama qabato waana kaaga degaynaa. haddii rajaa leedahay dadkoo bari waa ku sugayaan inaad dadka bari jooga waxay ka cabanayaan aad hoof u fadhiisato haddii aad taa garan weydo maanta maa meel dheer baa ka doonaysaa. odayaashu ay sheegayaan waa samaka talis xumaan ka talimaayaan intaa hadda halkaysaa qof xumaan ka talinaya kuma jiro. waxaan weli ka degaynaa waa goodiga faanka hanjabaadda ciidamada awoodda iyo waxyaabaha aad samaynayso oo aysan lahayn jir madaxdii horeeto dadka ma maqli jid adiga marka niman baa kuu talinaayo wax kuu sheegay aan jirin
waxaan rabaa inay tan dumiyaan meel kale tana ay dhisnaato waana aqaan caqlixumadooda caqlixumadooda waxa weye waa wixii budlaan hadda ka hor waqtigay joogi jireen budlaan kala ta gaadhibay beelaha gobolka sanaag jooga waxaan leenaa hawsha wada oo halkaa jooga beelaha gobolka sanaag degan wadaxaadki budlaan weeye dad la ilaawi kara maaha waa dadkii budlaan tiirka u ahaa in dadkaasu hawsha ay wadaanna waan ku taageersannahay garabkoodaanu taagannahay waxa laaliya wixii iyaa ka soo baxana beelaha dalka budlaan ku qowracay shaqaaqadaa ka dhacday baarlamaanka aad baan uga xunnahay oo xabaddii markay dhacday oo dadkii lagu laayay oo ummaddii ku laatay maydkii oo yaal iyo dhiiggii oo yaal lagu dulcodeeyey wax soomaaliya ka dhacay maaha waa wax fool xumo ah waa wax waxaashinimo ah waa waxaanu aad uga xunnahay tii oo taagan haddii dalkii waxaa laga wada rabaa yesman nin yesmana haddii la yidhi guddoomiyaha baarlamaanka waa yesman ku-xigeenku waa yesman wasiirka fulan waa yesman haddee nin u jiljilicsan waxa la doonayo nin yamaaraadka u jiljilicsan baa la doonaya haddii la yidhaahdo haddee soomaali baanu nahay annagoo dhan yamaaraad umad wada jilicsanaan karno waa diidannahay waxyaalaa nagu soconaya waa diidannahay yamaaraadka iyo qorshaha uu naga wato yamaaraad annaga jibka yamaaraadka waxa nagu xidhay waaba yaabannahay laba boqol oo shirkadood baa adduunka jooga sharaa'ig badan baa jooga ummada la heshiin karaa jooga kuwadda kadda sanad noogu dhisayaa jooga jibka yamaaraadka waxa nagu xidhay waa wax la yaaba ma doonayno waana ka soo horjeednaa sidii odayaashii hore uga hadleen dekedda iyo yamaaraad inay noo banayaan oo weliba nimanka halkaa degan oo sarasoom oo calosha usiqaystaasha ah oo loo kiraystay inay dalka baabi'iyaan oo yaban baabi'iyey oo jabuuti baabi'iyey oo meel walba waxay ku soo sameeyaan ognahay dalka inay nooga baxaan baan rabnaa hadday nooga bixin waxay ku baxaan baa imaanaya waxaan ku soo ururinayaa hadalkayga inahayga waxaan ku soo ururinayaa arinta aanu qorshahaygu ahaa waa intaa ciidamadan iyo haddee odayaasha horaa ka hadlay aad baan idiin salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu haddee qoryaa